qoraabooba yuusuf tacaale ayaa ka warramay taariikhdii dheereed allaha u naxariistay madaxweyne axmed yaasiin xaaji axmed gabi xaddi booba yuusuf tacaale oo ka warramaya taariikhdaasina wuxuu tilmaamay axmed yaasiin xaaji axmed gabi xaddi wuxuu ka mid yahay odayaashii magaaladan hargeysa iyo somalilandba foolaadka u ahaa waxaan bartay anigu intii dalka lagu soo noqday maqal maaha arag iyo sheeko wadaag iyo wada socod intii dalka lagu soo noqday intii ka horreysay waan maqli jiray laba duruufood iyo laba waaye oo kala gidsan ayaan ku kala nooleyn aniguna intii 1980-kii aanay SNM bilaabmin xamar ayaan ku noolaa isaguna hargeysu ku noolaa marka intan dambe ee dib xoreynta ka dambeysay ayaan axmed yaasiin aad u sii bartay axmed yaasiin waxaan aad ugu sii barto kale waxaanu saaxiibo noqonay colaad cabdilaahi yaasiin oo adeer u yahay iyo xildhibaan xaashi xuseen caabi oo aan isaguna ka fogeyn axmed yaasiin wuxuu ahaa raggii xansaska iyo xaabada usoo guray majaalkan caafimaadka ee somalilan waayihii lagu jiray gumaysigii ingiriiska isagoo ka shaqayn jiray magaalada ceergaabo oo diresar ahaa beryaha diresaradu may ahayn kalkaaliyayaashan maanta oo kale laakiin tii darajooyin bay lahaayeen sida xadhiglayaasha militariga ama bilayska ama xadhiglayaasha bayloodada dayuuradaha wada ee garabka ku xidha xadhigga iyo labada iyo saddexda axmed yaasiin magaalada ceergaabo ayuu ka shaqayn jiray dhowr iyo afartankii kontonaadkii markii dambe hargeysa ayuu u soo wareegay hawshii diresarnimada ayuu in badan ku jiray markii dambena farmasi ayuu furtay farmasiyadii ugu horreeyey oo waxaan filayo xilliyada in loodhan jiray drug store oo aanu magacan farmasiguba jirin aasaasayaashii la midka ahaa ee budiga u ahaa waxaa ka mid ahaa axmed xasan ibraahim iyo maxamed good axmed yaasiin xaaji axmed gabi xaddi waxaa kaloo uu galay nolosha ganacsiga somalilan ama markii soomaaliya la ysku jiray gobolladii waqooyi waxaa kaloo aad u dhex galay oo uu qayb door lexaadle ka soo ciyaaray noloshii siyaasadeed ee gobolladii waqooyi isagoo ka tirsanaan jiray xisbigii s d u somali democratic union axmed yaasiin in badan oon sheeko wadaag ahayn waxaan aada uga dhageystay oon ka maqli jiray noloshii cabdilaahi suldaan timcade oo xisbigaa gabayaa u ahaa afhayeen u ahaa iyo xisbigii s n l ee gobonnimada horseedka u ahaa axmed yaasiin in badan buu iga sheekeeyey wixii ay soo wada mareen iyo waayihii ay ku wada noolaayeen cabdilaahi suldaan timcade anigoo gabayada cabdilaahi suldaan in badan wax ka qoray oo in badan dhuuxay in badanna ka fahmay fikirkiisii iyo shakhsiyadiisii waxay ahayd haddana anigoon fursad u helin cabdilaahi suldaan intuu noolaa in badan la soo dhaqmo waxaan ka dheehan jiray fikirkiisii qiyamkiisii iyo akhlaaqiyaadkiisii iyo birmageydadiisii siyaasadeed axmed yaasiin gabi xaddi axmed yaasiin intii gobonnimada somalilan ay dib ula soo noqotay door fiican oo lamaylaawaana oo hormuudnimoa ayuu ka ciyaaray ololayaashii isdaba joog ee dalkani soo maray ee dib u heshiisiin lahaa ee nabadayn lahaa ee hubdhigis ahaa lahaa ee dib u dhis lahaa ee geedi socodka dimuqraadiyadeed lahaa axmed yaasiin taariikhdii loo imayso in badanna wuu ku jiri doonaa xusuusta iyo xiska dadka jamhuuriyadda somalilan naxariistii jannaalahaa siiyo innagana dhammaanteen gaar ahaan qoyskiisii somalilan oo dhan gaar ahaan magaaladan hargeysa naxariistii janno ilaahay ka waraabiyo inagana samir iyo iimaan dhammaanteen hanaga siiyo ismaan axmed ismaan star tv hargeysa